waxaan ka doonaynaa in aad maxaa la yihahdaa dalka qolada carqaladeynayo ii sheeg nabadda carqaladeynayo. Waa qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo dib u bilaabay shaqooyinkoodii caadiga ahaa kadib xiisad saacadihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah ka taagnayd barbaryaac iyo qababaac iyo dhibaato iyo imaanayo saa daraaddeed dowladdu waxa ay sheegayaan in xaaladdu ay hadda tahay mid degan inkastoo ay weli qaybo ka mid ah magaalada ay isku horfadhiyaan ciidamo kala taabacsan dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka dalka mar walbana la filan karo in ay isfara saaraan ugu farxan may ahayd wax laga naxay ahayd masiibo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ku dhacday ayay ahayd marka waxaan maaragtay oday ahaan aan ugu baaqayaa dadka fidnada ka shaqaynaya inay ilaahay ka baqaan wallahi aniga nabadaadan nooga jirtin iyo nabadaadan nooga jirta saacao beledkan aniga wax ii yeelo ma laha doora meel ay ku dhigatay ma lihi laakiin mootadaanaa ku shaqaystaa ciyaalaa korsadaa kira jiingadaan deganahay dagaalna uma rabi magaaladan saacao runtii aad baan ugu dhiidhinaynaa shaqaaqadii xalay iyo shalayta la dhacday waa mid aan aad agaxunnahay maadaama aan nahaa annaga dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan rajaynaynay ama aan danaynaynay in aan maxaa la yihahdaa nolol wanaagsan aan ku noolaano oo higsi dheer ayaan lahayn runtii midaan shalaytoo la dhacday waa mid quusna gelisay hase yeeshee annaga haddaan nahay dhallinyaradeena Soomaaliyeed waxaanu leenahay xoogaa adi adkaysi ayaan leenahay waxaan leenahay dowladdeena waa adkaysanaynaa annaga balse waxaan idinka doonaynaa in aad maxaa la yihahdaa dalka qolada carqaladeynayo ii sheeg nabadda carqaladeynayo waa in ay gacan bira ay ku qabataa dowladda dowlad dal micnaha dowlad waxay dowlad ay ku tahay quwad ayay dowlad ku tahay haddaysan quwad lahayn waxay noqonaysaa yacni isbarbaryaac iyo qababaac iyo dhibaato iyo imaanayo sidii shalay iyo sidii maanta waa noo kala fiicantahay dhagaheedna shalay aaday u dhibsaday waxa dhacay ma rabno in dowladdeena la dumiyo in dadkeenu isdilo ma rabno in dhibaato dhacdo in la qaxiyo dadku waa masaakiin waa la soomay yahay waa maalin qoraxdu kulushahay dadku waxaan ka codsaynaa xabadaha ridaayo inay ilaahay ka baqaan dadkood ilaahay uga baqaan dalkood ilaahay uga baqaan waxyaalaha meelaha laga sheegsheegaa dhigayna dhibaayo waana dhibayaan ayaguna iska dhaafaan soomaaliya dhib waa ka daashay soomaaliya waxay u baahan tahay nabad iyo horumar marka maxaanku shacabka waxaan ugu baaqaynaa inay nabadda taageeraan maxaanku iraahdaa yay waxaa loo baahan yahay wixii problem jira in yacni wadahadal yacdas lagu dhameeyo arrimaha siyaasaddana oo laga heshiiyo soomaalinimana loo heshiiyo yacni soomaaliya yac soomaaliya baa iska leh afkaar shisheeye iyo dana gaar dad wadana in aan la fulinin soomaali danaheeda inay ka shaqaysato ayaheedana jas ay ka shaqaysato markii dhallinyarada ay shaqo ay heleen oo hal abuur la helay oo nin kasta uu wax uu sameeyey inay dagaal iyo xabad iyo balaayin ugu bilaabato horta waa laga fiican yahay calele maanta dowladda sheen markaa isdhaanaadane inay xabad nagu bilaabato aada ugu xumaa Muqdisho ayaa la ciirciiraysa xaalad dagaal iyadoo shacabka ku nool magaalada Muqdisho ay aad uga walwal qabaan in mar kale uu dhex maro dagaal labadaasi dhinac maadaama aysan jirin cid kala qaaday. Shamis Cabdi Geeti, Warbaahinta City, Muqdisho.